كان ولو سو دوله هلو غادو انا حتيدن عطينيا واحد شوغا نيما سينه ترى شيغانيا يا نيمن خلبانا شيغانيا او فيلا سوماليا لغا سودري دغالكي كدعي دلك يا ويركي بارلمانكا لو سو قادي كو ايغا بابلي ادينتدنا ولا هيا انغانا غولها انغو اسكو دوبان او شرغدونكو غدومينيو او هوغامينيو باي waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatooyin meeshii ka dhacday leeyahay waa nimankiisu abaabul yahay waxana ka koowa abaabulka gudoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka sare senator jamacade geed fadhi buu yahay isagay mudanayaal kale senatoradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal ee imey dhamaantood waxa ka shaqeynayaan laakiin qaybta uu senator jamacade hoggaaminayo ayaa waxa ka shaqeynaya waxaan arkaynaa khalkhalka caasimada hadii la khalkhal galiyo oo la soo weeraro oo timacadii ragis waxa ka shaqeeyaan inay fududeynayaan oo soo dadajiyaan in gobolka soo la qabsado inay soo dhaweynayaan inay ka shaqeeyaan burburka budlaan inay ka shaqeeyaan halganka socda ee jamaahiirta ay ku jiraan midowga SSC waa mid oo hadda beelihi iyo qabaailki iyo dadki iyo halka oo dhan ba tagay markay SSC laas aanood iyo buuhad lagu koobneed maaha anagoo dhan ba wada ah anigayga hadlay gudoomiye baarlamaanka jamaahirta kamida cid ka shaqaysa in khalkhal geliso caasimada oo senatorada uu ka kooyaa jamacada ee ka shaqaynaysa amdirada budlaan iyo magaalada garo wax senatorada waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqeynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeena ku soo duulay magaaladeena burburiyay maatada leenaya shacabkeena qeyay. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Budlaan iyagoo dhageysanaya codkayga meel kasta ay joogaan waa in laga digtoonaadaa. Qeyra mas'uuliyiin weeye mas'uuliyaddii loo dirsadabay gabeen waxaa ka soo dhex hadlaysa Filla Soomaaliya oo Xasan Sheekh Soodiray horana wacdaystay warkiisa wiil Budlaan 49 saacadood bay ku dumaysaa kuma dumayso xashiiqna waxa leh ama sinistar Soodir ama xilibaana Soodir ama ciidan Soodir Budlaan way jiraysaa wayna jiri doontaa wax la gaarayaana ma is jiraan shacabka Budlaan waxaan ku baraarujinayaa dimuqraadiyadda socota iyo meesha loo socdo iyo midnimada dalka iyo wada jirkeena ha la ilaaliyo golaha baarlamaanka anagu afkiisa ku hadlayna jiritaanka Budlaan iyo midnimadiisu waa muqaddas golaha baarlamaanka anagoo isku duuban cidda ugu horeysa u dhimanaysa jiritaanka Budlaan waa anaga naloo soo kuyin dhaafi maayo hadaan nahay baarlamaanka waxaan ku shaqeynaynaa dastuurka waxaan ku shaqeynaynaa sharciga waxaan ku shaqeynaynaa xeerarka kale ee dalku leeyahay waxaan ilaalinaynaa ku shaqeynaynaa sharaacada Islaamka waxaan u hoggaansanayaa waxaad rabtaan walaalayaal baan ku shaqeynaynaa nimanka mucaaradka ah waxa looga baahan yahay wadal hadda hadalada ay rabaan inay miiska soo fadhiistaan la hadlaan xukuumadda iyo cid wax ka dhexeeyaan la hadlaan baarlamaanka diyaar baan u nahay masaalixa dalka inaanu ka shaqeyno laakiin cid kasta oo isku dayday inay Budlaan burburiso oo ku shaqeynaysa mowqifka Filla Soomaaliya ee ay hoggaaminayaan nimankaasina tarada ah laga yeeli maayo walaalayaal mudanayaal waynu dhaaranay ilaahay dirtiis iyo dalka Budlaan inaynu badbaadino oo u shaqeynno baynu dhaaranay.